waxaan arkayay rag Hargeysa jooga oo aan isku reernahay oo jaifaynaya madaxweyne qaranka ee Soomaaliyeed, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo wasiirkii maaliyadda ummadda Soomaaliyeed. Arrintaa nimankaas hadlayay oo aanu wasiirka warfaafinta qoys hoose isku nahay, hadalkiisana aan dhegaystay, waxaan rabaa ciddii uu hadalkaa ku gadaafiyey wax bolojiis inaan ka bixiyo. Hadday tahay madaxweynaha qaranka iyo hadday tahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo hadday tahay wasiirka maaliyadda intaba. Wasiirka waxaan rabaa inaan kelmad wasiirku waxaan arkay isagoo dhaliil fara badan inta badan usoo jeediya bulshada uu ka dhashay iyo ummadda Soomaaliyeedba. Ninkale asalaamu calaykum hore. Waxaan ku leeyahay hadalladaadi xalay waxaa ku jiray waan rabaa bolojiis iyo xaal inaan ka bixiyo. Farmaashaa wuxuu qabaa cuqdad. Hadalkaas waxaan u maleeyaa hadal siyaasadeed iyo hadal guurtinimo iyo mid gobonimo inuusan midna ahayn. Farmaajo sabab uu cuqdadu qabi karaa ma jiro. Waa aqoonyahan, waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa nin mareexaana. Waxaa wanaagsanaan lahayd cay uu leeyahay ama mudan yahay ama suurtagala in uu leeyahay inaad ku maagtid. Taasi waa taa. Ta kale sistemka aad maanta ka tirsan tihiin iyo siyaasadda Hargeysa ka jirta waad ogtihiin waxa aad ka tihiin, waxaad ka shaqaysaan, waxaan reerkiinuna rabin, idinkuna aad ku dulman tihiin, iyadoo idinkuna aad ku dulman tihiin reerkiinuna uusan rabin inaad ummadda Soomaaliyeed maalin kasta tiifiga usoo fadhiistaan ku aflagaadaysaan. Waa nasiib dar waddankan waqooyiga la yidhaahdo, meesha aad ka soo jeedaan salaabaan koorow kala badh inka badan bay digtaa 60%. Waxaad raalli ku tahay oo ku qanacsan tahay oo dhex fadhidaa gole wasiirood oo 60 gaadha oo aad 4 wasiir oo wasaaradaha ugu liitaa aad ka fadhidaan. Waxaad ku qanacsan tahay oo aad dhex fadhidaa gole wakiilood oo 80 iyo dhowra oo aad 4 ku leedahay haddaad meesha hartid tihiin. Waan xanta laydinka qarsan. Waxaad dhex fadhidaa mid guurtii la yiraahdo oo saas oo kale ah. Intaas baad ku qanacsantaa. Wiigii laba jeer baad caydaa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha aad ka dhalatay iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda ama Puntland ha joogeen ama Xamar ha joogeen. Arrintaas waa arrin nasiib darro ka waantoo baan ku leeyahay. Waxaan rabaa niman fara badan oo reer Shisaaqa oo laba guruuba inaan iyagana kelmad iyo laba idhaahdo. Gruubka xayiga ah ee Ilaahay abuurtay ee meesha haysta si gaar aan rabaa inaan ula hadlo Faysal iyo gruubkiisa. Si gaar aan rabaa inaan ula hadlo Faysal iyo gruubkiisa waxaan leeyahay waxaa ka in badan idinkoo farmaajo maagiisa ku celcelinaya. Wuxuu ninkii loo jeeyay maruuryooday wiil waadirkiisaana qaama ma doorsamo. Anigu farmaajaan aqaanaa oo nin caydiin waxyeelo soo maaha. Waxaan se idiin sheegayaa waxaa jirtay taariikh meeshii laa cayn iyo nugaal dameeraha iyo baqaluhu ay xaaraan ka ahaayeen inay yimaadaan ama ku noolaadaan. Hadday yimaadaanna aan qayladooda laga ogolayn. Nin Ismaaciil Mire la yidhaahdo oo faras la yidhaahdo wata haddii baydankeeda leeyahay Xamar Gaayib oo markay daraawiishi baxday oo sayidku u dhintay meeshii laa iimay ka soo noqday ayaa cayn soo gala wuxuu ugu yimi dameero iyo baqla meeshii ka ciyaaya. Waxaa arkay faraskii oo aad iyo aad uga muraar dilacsa dameeraha iyo baqlaha meesha ka ciyaaya. Waddankii lagu shakaali jiray darmaanaha la miran jiray baqlaha ka ciyaaya deedna gabay buu mariyay. Wuxuu darmaanaha waraabaha digliyo loo dayacay haada baqlaha dinahayeynaya ee dacaydu la hadlaado dameeraha la fulan darmaanaha waraabaha digliyo loo dayacay haada dameeraha la barisiinayo diifta Xamar Gaayib baqlaha dinahayeynaya dacaydu la hadlaado daayinu maxay noqon adduun way isdaba joogee. Faysal intaasaan leeyahay qolada kale ee meesha haysatee Muuse Biixiyeena kaahiniyeena sulubiyo nimankii asnamtaa waxaan leeyahay bilmaahri arrin badan idinku cawdaan arkaa. Soomaalina way islaysay
وضد أدمار سانا وضد بقول كي بسقاشن قلدن ومضد الصومالية دلك يدين يتنمض انتوا ويكاد حيسا خيار وراك روحبان اسكا قوصا كريانا متشيرو وحاد الله يضد عبان سانا الصومالي كعبان سانا عباتي كينا ورقات كسو قرط ولكن يجب ان يكون هناك من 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 يكون هناك شو شعورها كان جانك يا وحي يقول طلع روس على قرعة سيمة ترتين وحي لو قرعة باصي ما يتكي قبل السيرة قلت كنت ما نسي قرب قيل يا جبل لفت قال يحمود يسي كل جاي ما جيسنا دون لا يسكت قال هاس دبعت وضع دبعت شيء قال سن كل جين دين ما قالنا الصومالي ودين بس كان جريسي حمد الله هاي سياسة دقاب كذا وضان مصر عنا سوي حنا كدو السومالي لان وحلا يراه ذول الأقنصين يهاي وقضى الله حلو إن قيامه وعسوف كله في فيها كدو إذا كان أنت أصلاً الله مرة بعد يوم مرة صدحاض وحان له لما كان سكرير كان يبغى تشيس في حال كان كبحنا يبيع شهر تكسو شيء ذي هرجيسين تفرسان سكيها عادي سعادة يستي سكدا يعني لو كون توبة هو أن نصيب دره ما أنت يدو عد عقد ديسن لوجي هنا ترى هذان فرماشة عقدات قبة تسواق والله بعلم الله وحي أرتني ما نقول بقول هذا الكقار كيس ونمك هيبتو طيهاش كاسرة ونمك الدنيا هندية وجه رابطان ونمن هذه رجس هيان هرية بارودة ونمن هناش لما قبي هيبت قرصة ونمن هبل هاي قبان هر عليان فرماشو إلى هاي أمر دالين قف عيل قبي كرا وانك عشان تسرنا ودك زوج حكومية ما تنا مشرحه عرف كيس كقاضية يبحث وياه المدرياله وحاله هذا وحان داوضي نكي أنا سيدون كوجوهم برسنا عيسى عشون لي رهدو بنرجع سفينة كداوضي سوى حاس كيس كوها يا باسترول ملحقا يلا وابرانك وحان سيد قلدي إن هرتي أرجع سجوك تمر كهذا كذوب سان باسترول ما ملحق لين كايا آدي آدم ليس